mas-uuliyiinta aan ka socotay qaramada midoobay ayaa kulamo la qaatay wasaaradda beeraha Jubbaland. Kulamadan ayaa waxaa looga hadlayay caawinta beeraleyda uu saameeyey abaaraha iyo sidoo kale barakacyasha roobka ay hayaan ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Kulamadan oo ahaa kuwa qaatay saacada ayaa markii uu soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Jubbaland Cabdishakuur Carab Cumar. Subina dadka roobka u daay ee beeraleyda aanu ka caawina xagga maxalli jira abuurka iyo agabyada kala duwan ee beeraha ee wax soo saarka kobcinaya. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda inay nagaga qayb qaataan qaabkii aan u kordhin lahayn, qaabkii aan kor ugu qaadi lahayn wax soo saarka dhanka beeraha. Qaasatan baaq u dami waxaan u dirayaa madaxda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Sidaan la soconay muddo u dambeysay Jubbaland waxaa ka shaqeynaysay guddiga la yiraahdo guddiga qaran ee gurmadka abaaraha oo u gurmanahayay samafal u galahayay meelaha abaaraha la eeg saameeyeen. Haddana waxaan aragnaa digirata noocaas oo kale inuu madaxweynaha kusoo magacaabo guddi, isagoona geesta kale uu goobta ka hadlay u qaabilsanaha qaramada midoobay u fadhiya Soomaaliya ee dhanka beeraha kalluunka iyo sidoo kale xoolaha Master Rija. We've had some excellent meetings with the minister and his really strong team, the vice minister, the new director general, and the various technical teams as well. And they've been, say, really, really outstanding meetings. And we've looked at two things. On the one hand, we've looked at the short term, the immediate needs that we and the support required because of this the terrible drought that's hit Jubbaland and many other parts of Somalia in the last few. Wadambeen wasiirka wasaaradda beeraha Jubbaland Geela Aadan Saliid ayaa soo gabagabeeyay waxa uuna sheegay, waxaana uu ka warbixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigan ka socday qaramada midoobay. Iyo waxaan ka wada hadalnay waxyaabaha dhibaatada ah ee jira ee beeraleyda Soomaaliyeed ay qabaan, qaasatan reer Jubbaland. Abaarihii dhacay, dadkii beeraleyda ahaa dhibaatadii ka soo gaadhay, dadkii beeraleyda ahaa ee soo barakacay, ee maanta roobka markuu da'ay doonayo inay dib ugu noqdaan dhulkoodii, waxa loo qaban karo. Ilaahay baa mahadda iskale, abaarta Ilaahay baa keenay, isagaana bixin kara. Wakiilka madaxa FAO iyo tiimkiisa waxaan ku heshiinay in la taageero shacabka reer Jubbaland ee beeraleyda ah. Maxamed Geela Xasan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Kismaayo.